dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa maanta waxay dil toogashada ku firisay laba ka mid a raggii lagu helay kiiska kufsiga iyo dilkiisa ugu jiray ay u geysteen caisha ilyaas aadan cabdi ifaatix cabdiraxmaan warsame iyo cabdishakuur maxamed cadige ayaa lagu qiisaasay fagaaro ku yaala magaalada boosaaso cabdisalaan cabdiraxmaan warsame oo ay walaalyihiin cabdi ifaatix ayaa lagu waramayaa in siideyntiisa ay ka heshiiyeen labada qoys wararka qaar ayaa sheegaya in ilyaas aadan oo aabaha dhalay caisha uu codsaday in muddo 10 cishaha dib loo dhigo fulinta xukunka dilka ee cabdisalaan dhammaan maxkamadaha puntland ayaa isku wada raacay xukunka dilka toogashada ee galdacwadeedkiisa baadhista lagu saleeyey hannaanka casriga ee dheecaanka amba d n a-ga bishii februari 2019 ayay ahayd markii caisha lagu farxumeeyey islamarkaana lagu dilay waqooyiga magaalada kaalkac iyo xarunta gobolka mudug ciidamada ammaanka ayaa ku guulaysay soo qabashada 10 la tuhmayo falkaasi waxaanay kadib iskugu soo biyashubatay 3 shakhsi allahu naxariistay caisha ilyaas aadan oo la afduubtay ka hor intii aan dhibaatadaasi farshuxun lagula kicin ayaa waxay da-deedu ahayd 12 sano jir taasoo dhiganaysay dugsiga hoose waa maxamed badri maxamed maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv